mid wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dunida aan ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa dalka Itoobiya oo maraakiibtii ugu horreeyay ka heshay dalka Faransiiska iyo dalka Shiinaha oo dib u soo celinaysa ciidamadeeda badda, iyo halka la sheegay inay dejinayso ciidamadeedani muxuu yahay hadafka ee dalka Itoobiya ee ciidamada badda maadaama aysan lahayn bad ay ka cabsi qabto in laga soo weeraro sooyaalka iyo isbedbedelka siyaasadeed ee dalka Itoobiya. Isbedelada ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu doonayo inuu wax uga beddelo siyaasadda dalka Itoobiya isagoo ku sii dhowaanaya qowmiyaddiis oromada, xogahani iyo macluumaad kale oo muhiim ah ayaa ku falanqayn doonaa warbixinadeennan. Waxaana nala falanqayn doonaa Siraaj Aadan Xasan oo ku sugan magaalada Jigjiga oo nala eega arrimaha siyaasadda ee kasoo cusboonaada dalka Itoobiya. Ugu horreyntii, Siraaj Aadan Xasan, ku soo dhow barnaamijkeena xogta Shiine. Waan dhawaa saaxiibaad, baad maasan tahay. Wayahay. Bal Siraaj, marka hore waxaad dul martaa sooyaalka siyaasadeed ee dalka Itoobiya iyo hadda meesha Itoobiya ay taagan tahay sida ay ku timi. Maxaan ka baran karaa siyaasadda guud ee dalka Itoobiya iyo isbedbedelkeedii kala duwanaa? بسم الله الرحمن الرحيم وسؤال هذه آد مهم إثيوبيا ووطن سوتشرينا لكن مدد سوتشري على إسكال شجع فرح بدن وطن إثيوبيا اللي هذا إسكو حرين مشرين تاريخ إثيوبيا وحكة باللابطة مهم كا دولة نور وحكة باللابطة وبقر مليك بكا جود هان إثيوبيا وح صامر تندام هان مركل هدي اللي هذا صدح ندام وآخ بقر تويو شوعي هي ندام فدراليزم هو الديمقراطية nidaamka dowladnimada Itoobiya boqorkii Mililik la oran jiray baa dhidibada u aasay wuxuu haystay oo bilaabay ilaa 1989kii wuxuu haystay 1913kii waxaa ku xigay Lijiilyas oo haystay 1913kii ilaa 1916kii muddo 3 sano ah. Boqoradii Sawdutu baa ku xigtay oo iyaduna haysatay 1916kii ilaa 1930kii Haile Selassie oo ahaa boqorkii ugu cimriga dheeraa ugu xukunka dheeraa oo haystay 1930kii ilaa 1974kii. Intaa wixii ka horreeyay waxaa ka talinayay nidaam boqortooyo ah. Kadib waxaa yimid dargigii oo qabsaday Mengistu Haile Mariam 1974kii. Dargigii markaa wuxuu ka takhallusay ku guuleystay waxay ahayd inuu joojiyo nidaamkii boqortooyada, in dhulka uu yidhaahdo waxaa iskala ciddii beerata. Kadib waxaa yimid nidaamkan EBRDF oo ilaa iyo hadda 3 nin oo muhiim ayaa soo maray oo ku jiro Abiyo hadda jooga, laakiin nidaam ahaan waa nidaamkii soo bilowday 1991kii oo ilaa hadda jira. Maxaa la filan karaa haddii noqoto inaan raacino, maadaama oo nidaam dimuqraadiya oo noocaas lagu soo jiray oo federalism ah, wuxuu iska ahaa nidaamkaasi nidaam afka ah oo marka warbaahinta laga sheegayo qurux badan oo qoomi ku salaysan, laakiin xaqiiq ahaan marka la yimaado waxba kama jiraana. Marka hadda oo dagaal dhacay, maxay Itoobiya ku dambayn kartaa haddaad weydiiso? Waa su'aal kale. Maadaama aad soo sheegtay siyaasadda Itoobiya ay boqortooyo soo martay oo kaligii talis ay soo martay oo federaal ay soo martay, hadda siyaasadoodu xagee ku dambayn kartaa? Walaa waa arrimaha u baahan in la isweydiiyo oo bini aadmiga eeg, imanka xitaa ilaa boqorkii Haile Selassie markuu yimid waxbu isku dayay Itoobiya waan casriyeyn buu yidhi, dastuur buu sameeyey, waxbu isku dayay. Kabacdi Mengistu wuxuu yidhi waa socialist, iyaguna waxay yidhaan waa demoqraadi federalism. Marka federalismkii qoomiga ah maadaama uu jiro oo la islaayay, hadda maxaa soo kordhi kara nidaam ahaan? Dee nidaamka looga guuri kara ee haaday waxa weeyaan waa confederation, waa dowladay isu tagay inay noqoto. Laakiin maadaama oo dagaal dhacay laysna laayay, arintaasi hadda ma muuqato. Haddana bini aadmigu wuxuu isaga baahan yahay in waxyaabo la soo cusboonaysiiyo oo xarakaad meeshii lagu daro. Marka wadahadalku uu ballaaran yahay qoomiyadda oromada, abaabul badan baa ka socda, ururadoodu way midaysan yihiin, dal iyo dibad kuwii dagaalamaya, kuwii xidhnaa, kolley qorshayaal baa jira. Laakiin anigu waxay ila yar muuqataa inay kusoo dari doonaan nidaamkii xabashidana aan ahayn qoomiyadaha, in kelelada qaarkood ay badin doonaan, meelaha qaarkood inay ka dhigi doonaan qaab juquraafiya. Adigu waxyaabo iyaga maaragtay nidaam inuu
مشكلات قاركود أي سامين كوي يعلن كرتوا وصورت قل مركا كل واحد كوسو تردري دونان أنا هين فكرتي إن أمحارد ودتي وقصبين وحيابو حلقير بدلين نقاني وحركات لا سمعي لكن نظام كيف دراليس مثل الاسكول هي قومي قاها السيد أنا هاو نيضو ساي هاي حتى نادي مركا محاسو كردية مركا وإن يقلفتو إدا أود حيسا وحيابا يسيد هذا وإذن سائد إيسا وايو أفريكا أود إيا من نمضى لإسكوما مأسوما قولو والباق قولو كستا كالقيب سنان تيدا ويكفا إيدي سان إيسا مركا قومي ذا هو كانين كالقيب سنيهين أرمادو قوميذ والباوح إلا لذا حدود مركا إن النظام متقانا لنا أرران أما النظام يكالين يمادان وإسكا صورة قل أولاقو برحو واقرتك أرنتا أمحاردة إيو خلافك رزوزارة إيتوبيا هدفك إن لقادة وضع هذا السامين انتالك بخويا لنسا رشيد وحيلا هذا هاي واحد اللي يركب الكوال قيد وين اتكسر بحضان تقالك وين استحسان وتجدد تقالك وقف صحة وشين الصدح قضب هاي الوقت هاي شين وهدان كوش شعو صدح ذا قضب وين صوت كحر يغض صدح قضب وتقالك وقلم وهاكو ضايع وشجين يين وليهين وحنا جا قاتي تجرى إن يدبو قبصان كعنتو ده يكسر عليان إن أي خبيان مركا قومية تجرىجو إن مردم بقى إن دبات كجى إيمانين إن أود دستور كا أي وحكة بدلاً أو حلوها لان قوميةً قوميةً متقنة أرمضة أم حارضة كنوا لنا حلها لان تصوماليدا كنوا إلى حقوق سياسية أوضها لان دد كودا كوكالا فريرسان إتوبيا وين أو حل سياسي أو الدستور كو حلقة بدلو أي أوها لان دتنا حقوق ضد اللقاء السنادو تابي دون يعني يغو تامركا حتى واحد مدى أبي إن سياسة دي سيقودها وحكة بدلي ودان ka qoomiga ay oramada u janjeersaday oo tii xawashida ka tagay tii xagga arimaha dibadana wadamadii dagaalka ku garabtaagnaa iyo dadkii dagaalka ku garabtaagnaaba inuu ka baxay oo dhinacii reer galbeedka u leexday iyo dhinacii wada hadalka iyo tii beelafta marka xawashii way kala taagan yihiin xalay waxaan arkayay ninka haysta samane kaasa nin leeyda oo haysta qolyaha faanada oo qaar leeyihiin in la qabta la raba marka xaaladoodu ma sahlana laakiin kulli waxa ila muuqata xawashida lefteeda in kuwa badan waxa jira abii la socdo oo nimankii IBRDF ta yin nidaamkeeda lagu soo tababaray ah marka dhinacan kalena de TPLF ba taagan oo markale haday sa sii walaan waxay noqonaysaa in leeyahay dhase imaada oo labada dhinac waxay noqon in dagaalku u furnaado cidii iswaasho waxa mudaabiyi qorigiisu inuu wali furan yahay marka dhanka faa'iidada marka ka eegno faa'iido ma u leeyahay in ra'iisul wasaaruhu uu taageero kale oromada hadda faa'iido weyn baa u leedahay oo marka meesha laga soo galay qoomiyadiisa ay ahayd marka qoomiyadiisa inay wada hadlaan oo ay taageeraan xukunka ama si jooga ama yunisi joogin laakiin kaliya ta oromada waxaaba guul u noqonaysa su'aalihii oromadu ay qabtay ma laga jawaabay ha waxaan aaminsanahay qaar badan abii baaba system-kan kaga jawaabay xagga xukunka military-ga xukunka dhisawsa ay u qabsadeen majority-sa u noqdeen golaha baarlamaanka golaha madqana wasiirada ciidamada hay'adaha amniga waxa soo dhan abi baba ka wada jawaabay waxyaabaha kale oo dhiman oo dastuurku iyo caalanka iyo adisaaba arimadu ay ka mid tahayna wada hadalkan baa ka jawaabi doona sida qoomiyadda oromada ay isbay u diyaar garoobaysa marka la arko ururro badan baa ka imanayo ka soo qayb galaya taas way nabad ay u qaateen oo maanta ki dibada jooga iyo ki wadanka jooga ba ay isku mid yihiin u yimaadeen ugu dambeyntii siraaj aad xasa waxa jiray qoraalo warbaahinta qaar ay qoreen oo muddo dheerna aad loo hadalayay oo ahaa in Itoobiya ay ciidamadeedii badda soo celinayso maadaama Itoobiya aysan bad lahayn maxay muhiim ugu tahay ciidamada badda ee Itoobiya dowladda horta ma garan karo waddanku ee maraakiib uu yeelan karaa laakiin ciidan badeed iyo maraakiib badeed hadduu yeesho ujeeddo unba u samaysteen kulley ma filayo inay u samaysteen badda Djibouti iyo Eritrea iyo meel kale waxaan filayaa kulli inuu fikir kani daba socdo uun waxyaabihii milalig u aaminsanaa oo maaragtay dhinacan soomaalida in qoomiyadda amxaaradiisa ay aaminsan yihiin in dhulka soomaalida badda saylac iyo meelo kale ay wax ku leeyihiin oo milalig uu ku doorsaday dhulkan la yidhaahdo hawd waxyaabo noocaas oo iska sheekan noocaas iska jirta marka kulli waxaan filayaa hadday doonaan xitaa dowlad kale oo baddeeda heshiis ay la galeen waan idinku ilaalinaynaa ha yidhaahdaan danaheeda laakiin kulli bad unba u samaysteen warbaahinta qaar waxay sheegeen in shiinuhu ka caawinayo arinta ciidamada badda iyo wiil dalka Faransiiska heshiis ay hore wada galeen dhinaca badda soo Itoobiya muhiim uma aha dhanka loolanka ay kula jirto dalka Masar
yahay laakiin halkay bad ka soo gaari baa jirta Ethiopia baddeedii waxay dhamaatay waqtigii dargii markii la riday oo Eritrea ay kala go'een landlocked bay iska noqotay marka badii halkay loo dooni baa taala in deemacnaha qolada ugu jilaysan baan weerareynaa ama ka qaadanaynaa ina ahayn mooyaane ama in qaabka ugu macquulsan marka hore xeebaha Soomaaliya ay si farsamaysan ku dhaxgalaan oo cilmiyeysan oo heshiis iyo nidaamyo kala ah deetana isku sii ballaariyaan adigu heshiis dowladaha dhex maray ama Soomaaliland unbay badda Soomaaliya inay ku tagi karaan waqtigan adeeg dagaal kuma tagi karaan may dagaal iyadoo aan laga hadlayn laakiin soo fursad ma haysato Ethiopia in heshiis ay kula gasho dowladaha sida Djibouti oo kale sida dalalka kale ee duniduba ay ugu leeyihiin sadhigada waxa muhiima macnaha waa dee saldhig military oo kale Ethiopia awood noocaas ah oo wadan ma taqaanaa sida quwadaha waa haysta ay oran karto siyaasad heer caalami cidda ilaashanaysa arintaas sameyn karta Ethiopia marka siyaasad heer caalami ilaashanaysa maxay tahay in cid kale wakiilato waa suuragal marka dhaqaalaha inta leegna iska ma bixin karto inay kireystaan laakiin heshiis inay wax kale soo degayaan oo karuun bigeli karaan aniga sida ila tahay marka waxa ku soo koobi karnaa waa damac caqabado badan hortaagan yihiin waa damac caqabado ma hortaagan yihiin waa damac jira oo imkaan la soo bandhigi karaynin wuxuuna ku bilaabmi doonaa aniga sida ila tahay iga qor taariikhda in xagga Soomaaliya dhinaca ay heshiis la galaan oo xagga wax kale soo degdegaan dhinaca Djibouti ay ka soo wareegaan kadib marka dambe inay yiraahdaan dekedda Saylax baan u dayax tiraynaa kadib wada kala halka laga sameeyo nidaamkaas oo mustaqbal fog ah ay ku iman doontaa marka dambe inay isballaariyaan laakiin hadda heshiis dowladda Soomaaliland iyagii dhex mara unbay ku bilaabmi doontaa sida ay ku galayaan ugu macquulsan aad baad maasaday Siraaj Cali Xasan oo ku sugan dalka Ethiopia.